سيد وجعلان لهيد إنها جوكتي سوناجا أد بشر رمضان سميسي رمضان كقداشيس إن بدنو أنا قلنا جميله وناج آدي فر بدن بان سمينا رمضان كا لكن وحنقول هذا جنا جوكتي إنه رمضان كقداشيس سكستو جوكتو انتو اي تهي وحلا برتو سيدا غاريغا لو ودو كلا اما دباشا لو قاتو كلا بل ان كل وداغو سيدا ugu haboon aad u ogaan karto ramadaanka saameynta uu naftaada ku leeyahay waa marka koobaade waxa ilaahay subhanahu wa ta'ala naga abuuray saddex qaybood qaybta koobaad waa hooyga ama jirka taasoo aad arkayso bisha kooda ramadaanka inaan cunto badan aruurinayno because jirkeenu wuxuu xasuusan doonaa ama uu xanuunka dareemi doonaa gaajada tan labaad waxaanu ogaanaynaa ama aqligeenu u nasiinayaa sidaan ula qabsan lahayn bisha ramadaan ama aan u gudan lahayn waajibka Allah subhanahu wa ta'ala tan saddexaadi waa qofka bilo aadanka naftiisa oo laga rabo inuu ku xiro Allah subhanahu wa ta'ala hadaba naf waxa jirta leeyahay mutma'inna oo ilaahay subhanahu wa ta'ala aad u amaanay naftaas oo ay u baahan tahay qofku inuu fahmo bisha ramadaan inaad u baahan tahay wasaqda jirkaaga fuushay oo dhan sidaad uga qaadi lahayd inaad iimaankaaga uga qaado oo Allah subhanahu wa ta'ala tawxiidkiisa aad isku xirto ha isku halaynin gaajada bisha ramadaan alla ku dhaweynaysa kaliya ha isku halaynin aqliga bisha ramadaan aad isticmaalaysa kaliya laakiin waxaad isku halaysaa oo aad waqti badan gelisaa in aad tawxiidka Allah subhanahu wa ta'ala ee nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam 10 sano uu ka shaqeynay aad waqti geliso dhahdo waxaan u baahnaa inaan Allah barto si aan Allah u caabudo anigoo Allah garanaya dana aan Allah bariyo si aan u ogaado inaan ahay adoon Allah u baahan antaas waxay kugu kaalmeynaysaa in tawxiidka aad naftaada ka dhisto taasoo adkeynaysa ramadaanka kadib inaad sii wado insha Allah